السلام عليكم أصحاب تكوحران هالكر تي في هالكن وهالكر تي في كسو دوادا فيديو عصب فيديوغان waxa uu ku saabsan yahay qiso ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee dunidan aynu ku noolnahay dusheeda ka dhaca waa qiso dhex martay qof bani aadam ah iyo xayawaan ku nool badda xayawaanka ugu weyn inta la aaminsan yahay adduunka oo ah xuudka ama nibiriga ayaa waxa uu si lama filaan ah u soo wajahay islaan ka duubaysay video badda gunteeda oo cilmi baaris ku sameynaysay islaantan idin muuqata ayaa sheegtay inay markaas duubaysay video oo ay badda gudaheeda ka duubaysay xayawaanka nibiriga ayaa si toos ah u soo wajahay oo bareedh ah waxaana lagu yaqaanaa xayawaankan inuu nabad kula noolaado badda iyo gunteeda inta ku nool oo haddii uu noqdo mid ka mid ah kuwa wax waarsada waxaa khalkhal gala nawaaxiga badda iyo wixii ka ag dhow oo dhan oo waa xayawaan aad u taweyn oo xoog ilaahay ku manaystay haddaba waa abuurta ilaahay baa ku manaystay dabeecad nabad ah aanu waxyeello gaarsiinayn waxa ku ag dhow oo dhan nabadna kula noolaado xayawaankan xuudka ayaa ka fogaada in masaafo ah maraakiibta iyo doonida isla markaana wax dhibaato aanan u geysan balse qisadan ayaa ka duwan sida normalka ay lagu yaqaano xayawaankan xuudkan ayaa si bareer ah u soo ataagay islaantan videoga ka duubaysay badda gunteeda siday sheegtay waa xuudkii oo iyada si toos ah ugu yimid fursadna uma haysato ay kaga baxsato uguna laabato doonideedii oo fursad ay ku baxsato maanu siinin waxay tiri wuxuu ila soo aaday afkiisa markaasaan naxay oo aan shakiyey isla markaana walwal iyo argagax baa igu beermay waxaan u tooghayay bay tiri dhaqdhaqaaqa uu sameynayo xayawaankan oo ah mid walba mid halis gelin kara nafteeda xayawaankan ayaa markaas si lama filaan ah wuxuu uga badbaadinayay islaantan libaax badeed ka dhowaa agteeda oo waxa uu ogaa libaax badeedkan u soo socda islaanta isna wuxuu rabay inuu ka badbaadiyo libaax badeedkan islaantan haddaba wuxuu ku gujiyey siday sheegtay wuxuu ku gujiyey madaxiisa oo dib buu uga riixay halkii ay joogeen iyadu waxay ku dul seexatay madaxiisa hore oo wuxuu u soo riixay dhinaca doonidii ay la socotay markii uu soo gaarsiiyey doonidii ayay doonidii fuushay isla markaana waxay aragtay libaax badeed meel u dhow ku soo socda oo waxay xaqiiqsatay inuu xayawaankan xuudka ay ka badbaadinayay libaax badeedka halista ah wayna u mahadcelisay qisadan ayaa ah qiso inta badan aanan la arag suuragalna ahayn balse dhif iyo naadir ah xayawaan badbaadinaya qof bini aadam ah oo ka badbaadinaya xayawaan kale naxariistu way gashaa bani aadam iyo xayawaanba oo waa qof iyo xayawaan kolba ciduu ilaahay qalbigeeda ku abuuro fadlan ku soo biir halkar tv waxaad ka heli doontaa qisooyin iyo mawduucyo ku cajab geliya mahadsanid